kulan looga hadlayo horumarka iyo amaanka oo lagu qabtay magaalada Baran ee gobolka Sanaag ayaa waxaa ka soo qayb galay culimada awdiin, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo madaxda dawladda. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay hadaf oo door muhiim ah ka qaadata nabadda iyo horumarka gobolka Sanaag. Waxaan u baahanahay inaynu dawladnimo ka hadalno. Amnigu priority hayash, laakiin dawladdu odhan ma aha. Dawladdu odhan ma noqon karo, waa qayb ka mid ah oo hadaan sistemkii dawladnimo la helin ma soconayso, amnigu ma soconayo. Inagu inaynu aqbalno dawladnimadii, inaynu inagu garab istaagno, inaynu waa ku danaysanaynaa waa service dawladnimadu iyo waxay noo qabanaysaa shaqooyin badan aynu ilaalinno. Inaynaan wareerin oo dawakhin oo marba meel isku qaadanay, aynu wax meel dhinac u jeensanno, ilaa aynu xagga u jeensanno, qaybna xagga u jeensato. MT hadda aan joognay gobolka, waxaan qabannaa shirar badan oo kala duwan. Waxaan u qabannaa bulshadu inay hesho doorkeeda si loo helo aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo maxaan ku iraahdaa ra'yada bulshada ee kala duwan waxa ay tabayaan. Aanuna ula socodsiino qorshaha hadda aan u bilownay shirar gobolkeena aan degannahay. Maanta waxa ku jira marka dhinac laga eego gobollada Soomaaliya ugu muhiimsan oo qof kasta oo Soomaaliya maanta wuxuu rajaynayaa inuu qayb ka noqdo resourceska iyo keydka macdaneed ama shidaal ee ku jira gobolkeena ka buuxa. Waana dareemi kartaan maanta sida qof kasta uu sheegayo, laakiin waxaa la rabaa inagu inaan u diyaar garowno taas oo horumarka caqligeena aan gelino oo sida dadka kale u fakarayaan. Maanta gobollada dekada dhisanaya, kuwa dekada dhisanaya, kuwa laamiyo kale wata, kuwa mashaariic wata, dad in la mida waaye. Laakiin inaga ayayna ka maqan tahay taasi. Inta sharaf weyn bay caawa ii tahay inaan idinla joogo Baran, inagala qayb galo barnaamijkan quruxda badan oo intii waxyaabaha aan ka noodgareeyay ay ahaayeen barnaamij sal u ah dhismaha dowladnimada, isku tashiga bulshada, iyo waxyaabaha wanaagga ah ee dadka magaalada iyo guud ahaan gobolka ay u baahan yihiin in loo qabto, in la gaarsiiyo dabcan hay-adaha dowladda ee khusaysiya, iyo in iyaga dhexdooda isku baraarujiyaan ka qayb qaadashada horumarka, isku tashadaan, isku tashi ku dhisan dowlad iyo bulshana qayb u ka yahay. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.